waxa ay roobab culus oo khasaare geystay ka daayaan meelo badan oo dalka gudahiisa ah waxana kamid ismaamulada gobolka Waqooyi Bari oo qaar kamid wadooyinka ku yaalo waxyeelo ay soo gaartay waxana adkaatay in wadooyinkaasi si caadi ah loo isticmaalo iyada oo laga duulayo dhibaatooyinka soo gaaray qaar kamid wadooyinkaasi maamulka wadooyinka dalka ee Kenya ayaa iclaamiyay in wadada isku xirto Garissa Madoogaashi ilaa Wajeer inuu soo gaaray burbur xoogan si gaar ah aag macallimiin oo ka tirsan Baraki 900 oo mitir oo aagaasi ah ayay sheegeen in dhinaca midig ee wadadaasi ay ka burburtay iyagoo ku baaqay in dhinacaasi aan la isticmaalin inta dib u habeyn looga sameynayo gawaarida wadadaasi isticmaasho waxaa loogu baaqay in feejignaan dheeri ah ay muujiyaan in habeenkii aysan wadadaas ku safrin iyo in aysan marin wadooyinka ama wadadaas hareeraheeda maadaama ay suuragal tahay in ay shil galaan oo biyaha ay u qariyaan hogaga wadada hareeraheeda ku yaalo Kenya waxa ay sheegeen injineeradooda oo kaashanayo kuwa qaabilsan gobolka Waqooyi Bari inay ka shaqeynayaan dib u hagaajinta meelaha burburay si habsami u socodka wadadaasi dib loogu soo celiyo waxaa sidoo kale loogu baaqay shacabka in ay deganaan iyo samir muujiyaan maadaama baabuurta marka ay marayaan aagaasi burburay ay isticmaalayaan hal dhinac oo kaliya maadaama dhinac kale uu burbur xoogan soo gaaray marka adiga ama ilmahaagu uu jirado habeenkii ama maalintii uma baahnid inaad u safarto isbitaalka la kulan dhakhtarka si raaxo leh adoo gurigaaga jooga oo adeegsanaya videoga telefoonkaaga ama kombiyuutarkaaga la kulan dhakhaatiir khibrad iyo takhasus leh oo heegan ku ah dalbo qof ka mid ah qoyskaaga ama turjubaan inuu ka qayb galo kulanka la tashiga dhakhtarka daawada iyo shaybaarka gurigaaga ayaa toos lagugu keenaya hasugin ilaa aad jirato hadda sawiro ama soo dejiso abka Quick Health Patient ama booqo website-ka quickhealthdoctors.com markaad dhakhtar u baahatid habeen ama maalin ha isdhibin la soo xiriir Quick Health Doctors